حلبان ظن أو كلا حسن موسى هوفاني يسد أو كلا حلبان سعيد ورسم جاني أو كم إذا مدنيا شاق الكوكيلة دا إذا مركنا ها مدنيا شعود كود سي مشرح عبد الرحمن محمد تريان له أو جود ويد قيبة كم دور في ديان كجود هرجيس أو كل هذاي أي واحد مركل كعلين إن أنا هبي يرتاح بري دورين فدي كمارين تبريا الجدومي هدور شدي سلوكو مرنسي باش محمد فارا وحلبان دو إعلامي إذا مركنا يسوي يداي يقولنا دنك كلام مسؤولين حكومة دكتور سنسوي إنه جود دري إن لوكو ليهن سهورين تخلاف كتاعن حلقان قلها وكيلة دا سمالي لان كوني يدي باشا محمد فارع يحلبان دا تاباسن إن إيكا سهور جدا إن خلاف كودا يكونا ما يستان ووان إيو دا حاجود مسير كما دحتويد محلين هاي وارها بربرين قلها سمالي بد بربرسيني قلها لقود دل بربرينينا باشنا وحلي هاي وار بقلول خديق باشا لول خديقو كدا قلها سن بابا أنا يا بربركن ألا دوني سو قلها كدا بانو لينا marka waxaan anagu caaminayna bari wixii ka dhaca golahaasi waxa ka dhaca ama burburka ka dhaca inuu baasha masuul ka yahay oo raga dabada ka wada ee wasiirka madaxtooyada ka hor u horeeyo ee dabada ka wada ee muddi burburiyay ee madaxtooyada soo burburiyay ee Soomaaliland burburinaya in golahi kale fayooba maanta lagu tala galay in laba garab laga dhigo laba gudoomiye loo sameeyo laba kuxigeen loo sameeyo ayaa la maraya istaan guwaahada laga golaado iyadoo ay taasi jirto waa halka marayso gudoomiyaha guurtiga Salaamaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu shalay soo bixiyay noogu yeelay inuu dib u bilaabo hadaladii ay isugu yimaadaan maanta 10kii baa la ballansanaa shantii xubnood ee guddi ee garabkaygu way tageen Salaamaan uu tageen laakiinse wuxuu ku guuldareystay Salaamaan inuu soo fariisiyo ogolaansho ka helo garabkii kale Salaamaan Maxamuud Aadan waxa uu baasha maxamed ugu tagay باش حال صار حقوته يحفز كيسة وحال كوي نقب حفز وحكوا الله يابا إن إرجدي وأبوانين ت يو إرجد كلا معي كتر سب برش معي هذا هيد كان أيو تقول أولا يري إيجا صار أنت هسوق كوجبة سبلا إرجد سبلا واحد نقل الله هيك إن كل ما يستسلع يو هذا وحولبا وحال كوي سكر لي أنا العصب أم وقتا ما حد يقول دميه جورتيا oo hayd kimaad oo banoon qad jiray iyo ergadii bishaar hayd kaaba la diiday waxay u muuqatay wax cusub ku soo koray Soomaaliland waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka iyo shacabka iyo ganacsatada lagmootood arinta goluhu waxay keeri doontaa wax Soomaaliland burburin kara in laga kaco maaha in la sugo inta wax walba meel laga soo qabtaa ilaahay arintaas ciidamada qaranka waxa leh ee kala duwan waxa baahida iyo sicir bararka ugu adkaysanaysa waa danta Soomaaliland danta Soomaaliland waa aragtay markii wax kale la baabiyo in maanta sharciyada yareed ee dastuurka qaranimada ahayd in la baabiyo haddii qaranimada la baabiyo waxba ma jiriyo xilliban Saciid hal su'aal aan ku weydiiyo ee mudanayaasha golaha wakiilada tiin khilaafkan waxa uu u muuqdaa mid ar iyo wira iyo midi midi ku taaga shacabiga Soomaaliland dareenkoodu aad buu u kacsan yahay xamaasadoodu si xal u aragtaan in arintan loo dhameeyo isla markaana shacabiga loo dejiyo oo xal waara sidii Soomaaliland looga bartay loo gaadho anagu markasta waalnaga gol hadalka iyo ergada oo cidana gaar la ay la wareegtay maadaama gudoomiyuhu guurtu ugu sareeyay laga diiday maadaama madaxweynuhu waxay ka soo baxay cid gaar ah oo adeegsanayso awooddii xukuumadda waa kuma cidaas waa xukuumadda cidda wasiirada ay baashada ma socotay oo la hadlayo murankan oo haba yaraatay aan ilaa hadda saldhigan ayaa si weyn shacabiga uga wada duur sugayaan go'aanka kama dambeystay mudanayaasha ka taagan wakiilada hoggaaminayay gudoomiyaha cusub ee golaha siyaasadda ayaa wuxuu maanta ka fadhiyay aan caadi ahayn ee Soomaaliya ee xilwanaada